kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo arbaca ah khudbo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan hala joog xug xasaasi ah muuse suudi iyo la xooyey ugaaska ugaas maxamuud cali ugaas oo dood kulul ay dhex martay islamarkaasina ugaaska beesha mudulood ayaa wuxuu uu sabab ugu dhigay ugaaska inuu gacansaar la leeyahay filla soomaaliya shirkii baaqdana uu sabab u ahay senator muuse suudi iyo la xooyey ugaas maxamuud cali ugaas oo ugaaska beesha mudulood ahi ayaa habeen hore waxaa dhex maray dood kulul oo ku saabsan carab badan oo ka dhalatay maadaama shirkii beesha mudulood uu baaqday kulan ka dhacay magaalada muqdisho ayaa la sheegay in senator muuse suudi iyo la xooyey ugaaska ku eedeeyey ama ugaaska uu ku eedeeyey in uusan dhexdhexaad ka ahayn in shirka mudulood islamarkaasina uu ku xiran yahay filla soomaaliya gacansaarna uu la leeyahay taasi ayaana la hubin senator muuse suudi yarahu waa carooday weliba si xun ugaaska ayuu ku eedeeyey inuu ku xiran yahay madaxtooyada filla soomaaliya oo diidan shirkaasi dano gaar ahni leh dano gaar ahna u baajiyey shirka waxa uu ahaa hadal kulul ayuu yidhi mid ka mid ahi oo ah dadkii goobjooga ahaa markii ay dooda dhacaysay islamarkaasina muuse suudi iyo ugaaska ay ku doodayeen waxaan ogahay dad uu ka mid yahay ugaaska in dano gaar ahi oo dabada ka riixayso filla soomaaliya uu diidan yihiin shirka mudulood ayuu yidhi senator muuse suudi yelaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya islamarkaasina beesha mudulood ka mid ahay wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in shalay ay dhaceen kulamo gaar gaar ahi oo arrintaasi ku saabsan kuwaasi oo ay warar hordhac ahi sheegayaan is-afgarad laga gaaray arrintaasi islamarkaasina dib oo u dhici doono shirka beesha mudulood lana soo shaaci doono dhinaca kale cabdikariin xuseen guuleed oo ka hadlay dooda ka taagan shahaadada ardayda ee puntland islamarkaas iminka khilaafku soo cusboonaaday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug cabdikariin xuseen guulood haddana ka mid ahay musharaxiinta la filayo inay isku soo taagaan xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa kasoo horjeestay in lagu gorgortamo mustaqbalka caruurta soomaaliyeed xilli ay taagan tahay dood ku saabsan shahaadooyinka ardayda ku sugan deegaanada puntland wasiirka waxbarashada dowladda federaalk soomaaliya cabdulaahi goodax barre ayaa sheegay in ardayda imtixaan ku galaya deegaanada puntland aysan heli doonin shahaado haddii aysan imtixaan ku qaadin wasaaraddiisa taasi waxay dhalisay dood badan oo dhibaato ku ah mustaqbalka ardayda guuleed wuxuu siyaasiyiinta ugu digay inaysan ku dul ciyaarin mustaqbalka caruurta islamarkaasina dowladda ay mas-uuliyadda iska saarto inaysan arrintaasi sidaa usii soconin haddaba hadalladiisii waxaa ka mid ahaa waa nasiib darro aad u weyn iyo walaac bulsho inay mar kale soo noqoto ayuu yidhi doodii shahaadada dugsiyada sare ee ardayda soomaaliyeed ee ku nool deegaanada puntland muddo badan oo aan ka shaqaynayey ayuu yidhi arrimaha waxbarashada waxaan fahmi karaa marxaladda ay ku sugan yihiin caruur muddo wax soo baranaysay oo muran laga geliyey shahaadadii geli qalinjabinta iyo xaaladda waalidkii ku soo rafaaday kuna soo tiir iyo tacab beelay inay heerkani soo gaarsiiyaan dowladda federaalka soomaaliya mas-uuliyad ballaaran ayaa ka saaran dhismaha mustaqbalka caruurta soomaaliyeed mana ahan wax maangal ah in dhaanto siyaasadda lagu dul qabsado ayuu yidhi aayaha ubadka dalka soomaaliyeed waxaana damqinaysa in mar walba xilligan oo kale laga doodo arrimaha ardayda puntland iyo wasaaradda waxbarashada soomaaliya waxay ahayd in qof walba uu mas-uuliyadda qaato oo arrintani xal laga gaaro xilli hore inta aanu imtixaan ka imaanin maadaama lasii ogaa ayaa yidhi dhibaato walba oo soo gaarto mustaqbalka caruurta sida inay waxbarashada ka niyad jabaan inay nacayb u qaadaan dowladnimada iyo ku dhaqanka go'aano qalafsan oo xagga caafimaadka ahi waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona cid walba oo si toos ahi iyo si dadbadna u hortaagan xaqiijinta halgankooda koowaad ee nolosha ayuu yidhi waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka puntland inay badbaadiyaan rajada iyo aayaha ardaydaasi oo ay hab tanaasul ahi ku xalliyaan dooda sanadkani wixii sanadkii ka dambeeyana waa in arrintani jiho maangal ahi oo isla ogol loo dhiga ayuu yidhi hagaajinta mustaqbalka caruurta waa kaydka ugu weyn ee qarannimada ayuu yidhi islamarkaasina waxaa la doonayaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulka puntland inay meel wax isla dhigaan islamarkaasina aysan macquul ahayn in sanad walba ay soo laalaabato xug xasaasiya madaxweyne farmaajo oo 65 xisbi u sameystay siduu kula dagaalami lahaa madasha xisbiyada qaran islamarkaasina cid kasta ay kasoo horjeedo mucaarad ahay hase ahaatee rag sarsare ayuu ugu dhigay halkaasi guddoomiye islamarkaasina uu doonayo in haddii baarlamaanka xilliga doorashada la gaaro uu u ballanqaado 4 sano oo doorasho ahi madaxweyne farmaajo ayaa sameystay ku dhowaad 70 xisbi islamarkaasina wuxuu madaxda ugu dhigay
ama wuxuu madax ugu dhigay siyaasiyiin nolosha ku fashilmay oo aan hami fog lahayn, isla markaasina keliya ku soo ururay inay dowladda federaalk Soomaaliya difaacaan, isla markaasina xataa xildhibaannimo aysan heli karin. Calan sida media oo raadisay heshiiska hoose ee ka dhexeeya siyaasiyiinta afhayeenada u ah madaxweyne Farmaajo oo mar walba jawaaba ama u jawaaba madaxda xisbiyada qaran ayaa ogaatay in madaxweynaha uu u ballan qaaday siyaasiyiinta in uu ka dhigi doono xildhibaano 2020 dhammaadkeeda haddii ay si daacad ahi ula shaqeeyaan, isla markaasina 2021 sanadka cusub ay noqon doonaan 4 sano oo soo socota xildhibaanaha, isla markaasina aysan xaqba u lahayn inay wasiire iyo waxaasi noqdaan. Siyaasiyiinta ballanqaadka haysata waxaa ka mid ahay Salaad Cali Jeele, Cabdulaahi Shiikh Xasan, Cali Maxamed Geedi, Fawsiye Shiikh Aadan iyo wixii lamid ahi. Isla markaasina intaasi ayaa iminka ugu cadcad oo ballanqaadka sida rasmi ah madaxweyne Farmaajo u fulisay. Madaxweyne Farmaajo ayaa xisbiyadaas ku talagalay in uu u adeegsado keliya inuu kula dagaalamo madasha xisbiyada qaran oo ku midaysan xisbiyada ugu waaweyn ama ugu saameynta badan dalka, waxaana hogaamiyo xisbiyadaasi madaxweynihii hore Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas, guddoomiyihii baarlamaanka 7-aad Shariif Xasan Sheikh Aadan, ahaana madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, isla markaasina sida sharci darrada ahi madaxweyne Farmaajo kursiga ugu tuuray. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa ugu talagalay 65-taas ka badan ee xisbi inuu kula dagaalamo mucaaradka awoodda lahi. Madaxweyne Farmaajo ma ku kalsoona inuu doorasho 2021 uu kaga adkaan karo hogaamiyaasha saameynta siyaasadda ku leh dalka, maadaama uu madaxweyne Farmaajo ku fashilmay hogaaminta dalka muddadii uu xilka hayay, isla markaasina doorasho qof iyo cod ahi iminka la qaban karin sida ay soo saareen maamul goboleedyada dalka. Hase ahaatee, waxaa loo laabanayaa doorasho dadban, isla markaasina waxay noqonaysaa sheekada aqalka sare iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee shacabka in la iibsado. Haddii arrintaasi dhacdo, mucaaradka ayaa ku guuleysan doona. Madaxweyne Farmaajo kalsooni kuma qabo in xildhibaan uu codka ka helo, isla markaasina xildhibaanada intooda badan ayaa kasoo horjeesan doona, isla markaasina taariikhdii soo xiriirtay ay ahayd madaxweyne horay usoo qabtay 4 sano inuu mar kale kusoo laaba doonin. Sidaa daraaddeed, madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh, Sheikh Shariif, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf, Cabdiqaasim, Cali Mahdi, dhammaan madaxweyne kasta oo xilka soo qabta Soomaaliya ma uu isku soo sharaxo mar kale kuma guuleysanin. Taa taariikhdaas xiriir ayay ahayd iminkana madaxweyne Farmaajo waa uu ku dayay haddii ay xildhibaanada codaynayaan. Dhinaca kale, arrin naxdin leh, 4 caruur ah oo maanta ku geeriyooday dhacda naxdin leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, waxyeelo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dhismo soo dumay oo ku yaalla agagaarka xeradii hore ee maslax ee degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 4 caruur ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dhacdadaasi, haweeney kalena ay ku dhaawacantay kadib markii uu kusoo dumay derbigaasi. Ilo deegaanka ahi ayaa warbaahinta u sheegay in xilliga uu soo dumay dhismahaasi ay caruurtaasi iyo qoysaskooda uga onkoronayay roob, isla markaasina caruurta geeriyootay ay hoos jiifeen dhismahaasi kuna soo dumay. Sidoo kale, dadka aan lala hadlay ayaa sheegaya in caruurta dhimatay ay 3 yihiin gabdho, kuwaasi oo isku qoys ahaa, halka midka 4-aadne uu ahaa wiil yar. Duleedka Muqdisho ayaa waxaa degan qoysas badan oo barakacyaal ahi, kuwaasi oo aan xilligaani haysanin meel ay kaga gambadaan roobabka qaboobyada iyo dhaxanta dhacayso ee maalmihii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho aad looga sheeganayay in uu roob xooggan halkaasi ka da-ay, isla markaasina dhaxan xooggan ay jirtay. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadani ayaa qayb ka noqonaysa khasaaraha ay sababeen roobabkii xoogganaa 4-8 saac ee lasoo dhaafay ee ka da-ayay magaalada Muqdisho, isla markaasina dabaylo qaboobo ahay wato. Dhinaca kale, madaxweyne qoorqoor uu faahfaahiyay wejiga 2-aad ee shirka dhuusamareeb ku furmaya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaari, qoorqoor ayaa xalay ka hadlay xaflad lagu soo xirayay wejiga 1-aad ee shirka dhuusamareeb, ayaa ka warbixiyay wejiga 2-aad ee shirkaasi oo lagu wado in maalmaha soo socda uu ka bilowdo gudaha magaaladaasi dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa markii hore khudbadiisa ku sheegay in shirka madaxda maamul goboleedyada uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, kaas oo qabsoomay 11-12 bishan Julaay. Sidoo kale, madaxweynaha Galmudug ayaa tilmaamay in wejiga 2-aad ee shirka ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyagoo ka wada hadli doono xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Tawfiiq iyo talo ayuu kusoo dhammaaday wejiga 1-aad ee shirka sida la tilmaamay xalka iyo sida wax waliba loo wajahi karo. Waxaan ugu gudbaynaa qaybta 2-aad oo aan rajaynayno in ay kusoo biiraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa aan isla garannay, ayuu yiri, in uu maro waddada shirka dhammaaday oo kale, ayuu yiri madaxweyne Qoorqoor.